السلام عليكم اخيري فيلم كانو مانتا waxa uu ku saabsan laba wiil oo ka qeylisay magaalada ay joogeen oo waxaan ku dhig bangiyada nafta u keenay sidee u dhacayaan xataa uu ku dhodaan la yaabayba saadirtay si aad u ogaato koobkaaga shaaha soo qaaday sharaabka let's go kan waa aktarka filmkeena filmkan waxa uu ku bilaabmay 1990kii waxaan arkaynaa sahiro oo iibinaya fargalo kadib ninka lacagta ayuu siinaya marka uu lacagta ka qaato waxa uu carray dhanka iyo masraxii uu ku noolaa oo sidaa u galo waxa uu arkayaa bihi waxana la yiraahdaa bihi iqbal waxa uu siinaya 25 dollar waxaanu ogaanaynaa iqbal inuu qaatay deyn aad u badan bangiguna waxa uu ku dhigay haddii waqtigeeda ku bixin weydo deynta wax laga qaadanaya masraxaaga oo dhan ana sayb xumo deynta waa walada haya kadib waxa uu imanaya anderson oo ah maamulaha bangiga iqbalna waxa uu soo bandhigaya showga dambe ay ku qabanayaan meesha lacagta ay ka faa'iideen inay u qaateen gibigiisa waxa uu koodhanayaa intaan horto showga la gaadhin natus waxaad ku soo bandhigaysaa kadib waa ay bilaabayaan iqbalna waxa uu koodhanayaa sahir gal sanduuqa mise markaa sanduuqa saa u gala waa ay waayaan mise markaa dhan kale ayaa uu ka soo boodayaa waxayna tusayaan dhammaan indhasaracaadkii hayeen se laakiin nasiib xumo anderson waxaa soo dhan kama yeelay waxaanu koodhanayaa adeer waan iibinaya masraxa waayo deyntii maydan bixin kadib sahir ayaa ka baryay inuu ka laabto go'aanka mise aabihii waa uu ka xanaaqayaa arrinkaas ku oranaya wiil yahow ilaali karaamadaada oo dadka ha baryin kadib waxa uu ku qabanaya xabada anderson si uu dilo mise waa uu ka laabanaya go'aankiisa waxaanu ku oranaya waxa doontaan sameeyay kadib waa uu istilaya gebigiisuga sanada kadib waxaanu arkaynaa sahir oo weynaado xadaya bangi kadib marka uu sidaa dhulka ugu soo daadago ayay waxaan arkaynaa lacagta oo deymaxay samada saa uga soo daadanaysa dadkuna adaa sheegaya waa nimca cirka ka soo daadatay dadkuna ay urursanayaan weliba kadib mootadiisa ayaa uu kaxaysanaya sahir wuxuuna isku dayayaa inuu ka baxsado askarta iyaguna sidoo kale waxay isku dayayaan inay qabtaan sahir mise mid ayaa uu garaacaya askarta waxaanu baabi'inayaayo dhulka la sameeya dhammaan baabuurta askarta qabankari waayeen kadib waa uu ka baxsanayaa islamarkiiba askarta ayaa imanaysa bangiga waxaynu ogaanaynaa in ninkaas ka lahba bangigan uu yahay anderson waxaanu ku odhanayaa askariyadii victoria adeer waa bangigii labaad ee aan leeyahay sidan loo xado ninka xadayana calaamadun buu ka tegayaa maxaa hala wuxuuna ku qorayaa gidaarka dhammaantiin waa idinka argoosanaya waxaa kale waxaanu arkaynaa sahir oo hortaagan masraxii aabihii wuxuuna xasuusanayaa markuu aabihii istilay ee la qaadayay sidoo kale waxa uu hor istaagaya meeshii wuxuuna odhanayaa waan soo laabtay aabe waxaa kale jay iyo cali ayaa imanaya magaalada sidoo kale waxaynu ogaanaynaa inay yihiin dembi baadhayaal hindi ah kadib waxaa la kulmaysa victoria waxayna u sheegaysaa inay ka caawiyaan sidai ay u qaban lahaayeen ninkan tuuga ah ee magaaladii rogay tiga sahir waxa uu ku soo laabtay masraxii oo dib u soo iibsaday wuuna hagaajiyey kadib mise waxaa soo gelaysa gabadh la yiraahdo caaliye waxayna la kulmaysaa sahir waxayna ka dalbanaysaa inuu ku daro dadka masraxa ka ciyaaraya waxa uu ku odhanayaa keliya ta waa waxaan ku siinayaa 5 minute oo keliya waxaad ciyaarhayso oo dhan miiska soo saar iyo toos gabadhuba waxaan sida biyaha ayay u cabto aad ayaa ay jaaska u taqaanay isaguna waa uu ka helayaa kadib waxa uu ka yeelayaa inay ku soo biirto dadka masraxa ka ciyaaraya waxaan tagaynaa saldhigii ciidanka waxaanu arkaynaa jay oo kula sidee sanad gudihii 2 jeer uu ku xaday ninkani bangiga sidoo kalena uu uga tegay waji qosliye iyo qoraal caddaynaya inuu rabo qofkaasi inuu ka argoosanayo cadaawad idinka dhexayso qorshe iyo kaarta ayay u wada dhigayeen kadib waxa uu ka soo muuqanayaa tv-ga wuxuuna u degayaa tuugaasi inuu mar dambe isku dayo inuu bangi kale oo lacag taalla uu xadaa ma u soo dhaco na odhanayaa hadduu sidaas sameeyo mar dambe jeelka ayaanu dhigaynaa kadib sihir ayaa arkay oo aanu ku qoslayaa ninkan waxa uu leeyahay maalinkii labaad waxa uu tegayaa saldhigga askarta meesha ayaanu kula kulmayaa jay wuxuuna ku odhanayaa waan aqaanaa ninka tuuga ahaa idin wareeriyey wuxuuna tusayaa nin kula jira sawir oo wejiga wax marsan waxaanu u sheegayaa inuu isaga yahay ninka tuuga ah oo la yidhaah charlie wuxuuna ku odhanayaa maalin ayaa uu masraxa ka soo jeedinayay show waa uu cajabin waayey showgii dadka kadib waxa uu isaga tegay masraxii waxaanu idhi waa idinka argoosanaya dhammaantii jay waxa uu weydiinayaa adigu sidee ayaad ku ogaatay inuu yahay ninka tuuga waxaanu ku odhanayaa weligiiba ninkan meelaha ayaa uu ku qorqori jiray wejigan waxaanu inta badan raacin jiray warqad ah dhammaantiinba waa idinka argoosanaya kale waxa uu ku odhanayaa anigu waxaan rabaa inaan caawiyo jayna waa uu ka yeelaya waxaanu ku odhanayaa berri iigu imow bangiga sidaasna waxa ugu guulaysanaysa kaartidii uu rabay maalinkii labaad bangiga ayaa uu tegaya waxaanu tusayaa siduu ninkii sameynayay se isagaaba bangiga duubanaya oo kamarad ayaa uu sitaa sidoo kale waxa uu ogaanayaa xagga ay taalo khasnadu kadib aqalka ayaa uu ku soo laabanaya waxaanu qorsheynayaa qorshe ama kaarti aada u fiican si uu u fuliyo markaas maalinkii labaad jay ayaa ula hadlaya wuxuuna u sheegayay inuu maanta dhacayo bangiga waayo maanta bishu waa kowaana abril oo ah maalinta adduunka lagu xuso jokeriska jay waxa uu ku odhanayaa cali tuugu meel kasta ayaa uu ka soo bixi karaa ee is ilaali mise cali waxa uu arkayaa lacagta oo cirka ka soo daadanaysa bangigana waaba la xaday sihir waxa uu isku dayayay inuu baxsado ilaa ay marka dambe ku qabtaan fooqa dushiisa
nin bangi dhan xaday ba fikir waayay kadib xadhig ayaa u tuuranayaa oo fuuq ayaa u ka booday mootadiisa ayaa waliba xadhiga saa loo dulmarnay kadib markaa uu dhulka ku soo degana oo baxsanayaa oo waa qaban kar waayaan ba sida askartu kaga hadhmaysay waayay eryanaysa ilaa uu bridge-ka soo gaaro meel walbana laga soo xiro waxa uu ku fikirayaa sidoo uga baxsan laa mise bridge-ka waa la dalacayaa oo hoos ayaa u sii siibanayaa si ay u qabtaan wayna sugayaan isagaaba faji u soo digayba mootada ayaa wuxuu ku wadaya kadib briiska ayaa uu ku boodaya intaanu ku dhicin webigii mootadiisa waxay isku bedelaysaa doon yar ee shaala waayay eryanayaan iyagoo yaaban ilaa marka uu dambe uu ka quusa biyaha hoostooda wayna waayeen mise waxa uu ka soo baxayaa dhinaca kale wayna yaabayaan laakiin jay kama hadhayo oo diyaarad ayaa uu ka daba qaadanaya ilaa uu marka dambe isku daya inuu xabad ku dhufto waanu ku dhufanaya oo garabka ayaa ay kaga dhacaysaa dhaawac marka uu noqdo meel hoose ayaa u gelaya askartuna meesha ayay imanayaan mise cidba ma joogtaba waa uu ka baxsaday iyaguna waxay la yaaban yihiin sida uu ku baxsaday markii habeenkii la gaadho waxaynu tegaynaa shawgii oo masraxii la furay baa sihiirna uu shaw ku dhigaya meesha oo aan weliba xabadii saaka ku dhacday aanay kuba oolinba oo waxaad moodaaba inaan waxba ku dhicin siduu u ciyaarayo markaa dadku waa ay ka helayaan shawga kadib marka uu dhammaado shawga mise jay iyo cali ayaa u imanaya dhinac walbana askari ayaa kaga wareegaysa wuxuuna ku odhanaya ninka jaarli ahba waa adiga waxaanad iigu soo dhowaatay si aad u ogaato wax kasta ku saabsan bankiga sababtoo qorshe ayaad wadatay wuxuuna ku odhanayaa iska siib garanka sababtoo saaka ayaa xabad kugu dhuftay taasaana caddayn u ah inaad tuug tahay uu garanka sidaa isaga bixiyo way u qaadan waayeen sababtoo dhaawiciiba kumaba yaallaba jayna waxau ku odhanaya xaggaad dhaawicii geysay sihiirna intaa uu saa u eega ayaa uu aayaro dhalatay ku qosliyaa waxa uu ku odhanayaa marka labaad xabadda madaxa ayaan kaaga dhufanaya kadib sihiir aqalka ayaa uu ku laabanayaa waxa uu hor fadhiisanayaa muraayadda markaa mise waxaynu arkaynaa inaanay ahaynba hadhkiisii uu yahay walaalkii oo mataana ay yihiinba waxaana lagu magacaabaa samar waana ninka dhan ee hawsha ka dambeeya laakiin cillad waxa uu qaba caqligiisa yaro kooban hadalkiisuna hagahaga ayaa uu leeyahay oo ma toosna kadib waxa uu ka daweynayaa walaalkii xabaddii ku dhacday saaka kadib waxay xasuusanayaan iyagoo yaryar oo wada ciyaaraya aabahoodna uu sawir la wada gelaya labadoodaba maalin ayaa labadooda waxay wada korayaan meel aad u dheer kooda hor dheereeya ayaana la eegaya mise nasiib xumo xadhiga ayaa la go-ayay sihiirna intaanu dhicin gacanta waxa qabanaya samaar bihiina waxa uu ku odhanayaa wax kasta oo dhaca walaalka hasii dayn gacantiisa marka ay samaynayeen sixirka sanduuqa samaar waxa uu ku jiray sanduuqa hoostiisa wuxuuna arkayay markuu isdilayay aabihii aad ayaa u ooya kadib waxay tangayaan bangigii aabihii dartii uu isku dilay waxayna go'aansanayaan inay ka argoostaan bangiga waxaynu ogaanaynaa mar kasta oo midi dhuunta inka kale meesha uu ka soo baxo dadkuna waxay u malaynayaan in ninka bangiga dhacaya uu yahay keligii se may ogeen inay mataana yihiin kadib markaa isku yimaadaanay balaankii ay ku xadi lahaayeen bangiga dhammeeyeen habeenkii ayaynu arkaynaa samaar oo kolba xasuusanaya caaliya markay shawga dhigayeen aad ayaanu uga helay kii labaad raggii bangiga lahaa iyo waxa wada kulmaya jay waxayna ku odhanayaan jay iyo cali adar shaqada waa laydinka fadhiisanaya waayo wad qaban kari weydiin tuugga hubkana waa lagala wareegayaa intii ay madaarka kusii socdeen ayaa uu cali waxa uu ku qancinayaa inaanay u laaban hindiya ilaa ay qabteen tuugga waanu ku qancayaa marka dambe kadib waxay bilaabayaan inay faji u dhigaan tuugga kadib aqalka ayaa ay ku soo laabanayaan waxayna ku fikirayaan maxaa uu bangigan oo keliya u rabaa inuu baabi'iyo sihiir maalmo kadib waxay u shaqo doonanayaan masraxa sihiir uu leeyahay malinkii marka uu dhammeeyo samaar ciyaartiisa jay waa uu dabagelaya intaanu wiishka raacin dusha ayaanu ka fuulaya cidna ma arkayso markaa ayaa uu arkayaa sihiir mise in yarba kadib waxa uu arkayaa samaar wuxuuna ogaanayaa inay mataan yihiin waana sirta aanay cidi ogeyn waxaanu samaar ku odhanayaa sihiir berri waa axad usbuuc kastana axadda waan baxaya waayo hal qof ayaynu wada nahay jay aqalka ayaa uu ku laabanaya faja ama qorshe ayaa uu diyaarinaya wuxuuna rabaa inuu samaar saaxiib la noqdo waayo waa qof miskiin ah kadib samaar waa uu diyaar garoobaya si uu baxo aad ayaan u faraxsanya oo dibadda ayaa uu ku faraxsan yahay waayo sihiir lix cisho ayaa uu dibadda u baxaa samaarna maalin oo qura tuna waxay tahay inuu yahay samaar qof aan dhammaystirnayn waana maskiin waxaanu arkaynaa jay oo gebi ahaanba wejigiisii soo bedelay timo dhaadheerna soo gasho qof kale iska soo dhigay waxaanu u imanayaa samaar waxaanu ku odhanayaa cuntaysii kadib samaar waxa uu siinayaa cunto waa isbaranayaan wayna wada ciyaarayaan waxayna noqonayaan asxaabo waxaynu wada qaadanayaan waqti aad u fiican aadna waa u faraxsan yihiin kadib samaar waxa uu siinayaa tigirka shawga soo socda ay dhigayaan waxayna ku heshiinayaan inay saaxiibba noqdaan dhanka kale waxaynu tegaynaa bangi kale oo ay rabaan inay dhacaan mise waxaynu arkaynaa sihiir oo curiyaan oo qof gaboobay iska soo dhigay wuxuuna sawirayaa meesha oo dhan marka uu taga khasnadiisa waxa uu kala soo baxayaa sawirkii aabihii iyo walaalkii iyo $25 oo berigii siiyey aabihii wuxuuna ballan kula gelayaa inuu baan kasta oo iska leeya anderson dhaco kadibna noloshiisa dhanba uu halkaa ku soo baabiyo kadib waxaynu tegaynaa shawgii lagu qabanayo masraxa waxaanu u dhigayaa shawga si caadiya jayna waa u daawanayaa wax kasta
اسبوع كدب هذا نمرك لا يا كل ما ينسمار وحنا كورن يا عالي واي كويجي سمرك يا شوقة أتقبلني شيء ميك وتعش هاي سمارنا وحوش شيء يوم تعي هي عالية بشي وحو كورن يا تد كورن وح مودي يا سهير يا عالي إن استعلين إلا مرة حيا سمار كدب وحو كبق يا إني عالي تعش هاي سهير وأنا يسقى بتشعلين وحو كل لابن يا ولالك وحنا كورن يا اللي بدين وين الوقت يسكوب بدلنا سيدان وح صعونا يسمى بقى هوا اللي إحنا أنا قاله أذونا متك قاضو سهير واو كديدة يا انتو هارسة وسمارنا واو كعل علنية او قدامي سهير واو كييلة يا ارنكاس ساهاتة سهير وحاو ليا بيين وحاو سيدان وسمينة يا سمار كدب سمار شوغا يا وصوبان ديجي ادنا واو فرحسي واي عاليا يا واركي بمركي دادكو اصعب تمان عاليا حتى نقعان تقبان يسا حتى نداد كوردان ديب ايا واو صعب تمان صوبتوها شوغو ادا يا وشدنا اللي waxay la yaabsaa sidoo isku bedelay kadib waxay ka dalbanaysaa inay soo wada cashiyaan isna waa ka yeeliyay kadib waa diyaar garoob iyo sahirna waxa uu ku oranaya waxaan la balansanay caaliye waxaan ku oranaya talo maadi ku jacayshay mise aniga una ka dalbanaya inuu qariyo sirtooda waa hal talaabo kaliya uga hadhay dhamaan argoosigooda una ku oranaya markaba ay ku garanaysaa markay sida ku aragto adigu xagaagaya leedahay aniguna meelahi waxaan ku oranaya markasta waxa dahanaysa harkayga sasmar waa waxaan qaya waxaan ku oranaya anigu meehi harkaga ana hay qofka qosho kasto aad bangiyada ku dhacayso koodiga taasina waxay cadeynaysaa inay gabi ahaan baan ugu aan ka aqli badanahay oo kala maanta wixii ka dambeeyay adiga ayaa noqonaya harkayga oo dadka ka dhumanaya sahir waa u dhirbaaxay kadib meesha ayaa isaga tagaya samar muraayid ayaa hor istaagay ilmadana waa iska biinaya dhanka kale jay shir ayaa u qabanaya waxa uu yeeray Anderson waxaan u sheegay inuu qofka xaday bangigiisa u yahay sahir wiilka u dhalay Iqbaal suudile darta markii aad ka qaaday masraxiisa sheekadaasina waxay dhacday 25 sano ka hor sidaas ayaanu dib ugu soo celiyay shaqada jay kala samariya caali way kulmayeen mid kasta waxa uu sheeganay ka kala jacaylkiisa kadib waxay raacaysaa tareenka isaguna waa macsalaamiinay kadib waxa uu tagiyay jay wuxuuna u sheegay wax kasto caali uu sheegay mise jay waxa uu sheegay inuu yahay dambi baare samar waxa uu ku oranayaa wada khiyaamisi saaxiibtinimo dambe inaga ma dhaxayso jay waxa uu ku qancinayaa inaanu xadin bangi dambe uu yahay qof wanaagsan shaqadana isaga tago waxaan u sheegayaa inuu og yahay inay yihiin mataano aanay ahayn hal qof samar waa uu yaabay markuu siraa jaysa uu gacan qaadba waa uu tuurayaa dhulka ayaa uu ku tuuray mise waxaan ogaanaynaa inuu yahay sahir oo aanu ahaynba samarba aad ayaa uu yaabay waxaan u sheegayaa inuu soo daba galay samar markuu caaliye la joogay sidoo kale adiga ayaa ku arkay walaalkii la joogay waxaan ogaaday inaad sirteeda ogaatay waxaan ku sugiyay baarkinka waana soo xiyay samar kadib waxaan soo xiray dharkiisa aan adiga ku diro kadib waxaan ku xiray meel uu tareen ku soo maro isla wuxuu ku oranayay halkan ayaan kaaga tagay waxaana soo xadaya bankiga ugu dambeeyay kadib meesha ayaa isaga tagay waana ku istaarayaa tareenka isla markiiba cali ayaa ka soo gaaray meeshana waa ka badbaadinayaa kala waxaan arkaynaa sahir iyo samar oo isku diyaarinaya inay bankiga dhacaan askartuna meesha xoog ayaa ku soo galaysa waliba gaar ahaan bankiga askartii waxay ku furayaan suntaasuna naqaska ay ku dhajinayaan iyaguna dharka askarta ayay soo xiranayaan meeshana way ka soo baxsanayaan isla markay ka soo baxsanayeen bangiga ayayba qarxiyeenba kadib askarta oo dhan baa ka soo daba cararsay iyaguna askarta ayay madax madax isku gelinayaan wayna ka baxsanayaan kadib markaas waxa dhacaysa samar iyo wax isku horimanaya jay samarna waxa ka jiraya bir jay jayna mootadii ayaa la dhacaysa lugta ayayna waliba mootadu ka qabsanaysa labadooduba meesha waa ay ka wada baxsanayaan jayna aad ayaa wax noqaya waxaan oranayaa waan ka argoosan doonaa kadib marka subaxii la gaaro ayaa labadooda isla baxsada meel walba ciidan baa ka weeraray waliba diyaarad ayaa ay wateen ibana diyaaradda caaliya ayaa ka soo degisay waxayna u yeedhisaa samar sidoo kale waxay ka dalbanaysaa inay isdhiibaan isaguna ma rabo inuu ka taga caaliya walaalkiina wuxuu ku oranayaa ina mari kadib waxaa soo gaaraya meesha dhinac walbana waa lagaga imanayaa sahirna sheekadiisa halkaas ayaa lagu soo afjaray kadib waxa uu gaansanayaa inuu isdhiibo waxaan u tigayaa jay waxaan ku oranayaa wax walba sameeyay cadeynteeda ayaan ku siinayaa laakiin samar iska siida waxbana ma uu sameyn jay waa uu ka ogolaanayaa waxaan isna u tigayaa samar sidoo kale waxa uu ku oranayaa maanta kadib ma tihid harkayga waxaan ugu noolaanaysaa sidii qof caadiya waa inuu midkeen dhintaas uu ka kala u noolaado kadib waxa uu isku tuurayaa briishka isla markiiba waxa gacanta ku soo dhigayaa samar sahirna waxa uu ku oranayaa iska kaysiida ahaan dhintaaduna iskala noolo caaliye laakiin waxa uu ku oranayaa abahay wuxuu igu yiri marnaba gacantiisa siiday kadibna labadooduba meesha ayay ka wada dhacayaan waxayna xasuusanayaan wax kasto ku saabsanaa noloshoodii sidaas ayayna ku dhimanayaan oo kalena bangiyadii Anderson oo dhanna waa la xidhayaa isla caaliyina halkii masraxi ayay ka sii wadaysaa hawsha ay ka wadeen yar ee filmkan maanta halkaas ayaa u kaag yahay filmahay loona like subscribe iyo share tiraa waxaan idin leeyahay nabadeed.